السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حلقة مع حكورة سنة حسن. حسن كافي. ها. iyada saddex iyo toban jir ah ayaa ku guuleysatay jaamacad UK Maraykanka Kaafi markay xagga tagtay ay jaamacad in yar yar bigibay ku qalin jirtay macallimiintii oo dhan bashbiyo ka yaabeen inta yar Kaafi dadna waxa la yidhi inanta dhiiggeeda hal baalo waxay noqotay dhiig yar fara ku tirisaha adduunkaba soo luul lagu raadinayo luul Kaafi waxa la yidhi dhareeb ka sii dhiig fiican waa bannina kaasa la doonaya xaguu jooga hadda si degdeg ah lambarkiisa noogu sheeg Kaafi ana meel samarayo iskeer mashquul sanba lay soo garaacay lambar 333 isugu baal yaacay saas iskeer halow waay si wa qareenki qaramada midowey doodi jiray si ma kam xaad u baan si suuca si saab ah ma tihay inaad raanaha dal walaal aniga dal wax laga doonay si degdeg ah u tabada dalka Mareykanka waxa la iga baahanyay marka waxa lagaaga baahanyay in talaalkan xalba loo waayay Syria iyo Iraq inaad aad wadamada bariga dhexe inaad arrinkooda ka talayso oo aad wax ka qabato in fikrada nuclear lagu soo saaray fikrada badan baa lagaaga baahan yahay Kaafi marka si degdeg ah u tabadeen waxa man iskaga maasha ma xaya mareed iyo meelo Soomaalidu isugu timaado ya oo Paris iyo Basel ma yeelay mayuu biska yidhi markii ciidama ku gaara lagu toobar yaa ciidan baa waxna qabad ogtayda aduba iyo qoriba inaad ar ma dhalin inta sheegayso ma dhalin ar baa ku dhufto maxay tan mojina wallahi ku dareen kale hadan ciidan doonay ka talkayga gel waxi taliya tusaale iga baahataan kayga telefoonka in ka soo sheeg halkiina idinka jooga isoo weydiiyay may bay dhahayna abadan mar hadii ay sidaa tahay inta meel kale joogto waa inaad warina ar ma dhalin inaad wax mooday dad waxii wada nafsiigooden mooday ma dhalin inta la qaata baa hadda doonaysan Kaafi marka dadan taariikh dheer bay noqoto aniga sida sidoo lagaaga tigi sad dadkan ay noqonayna wadanka joogaabe sirtoon Maraykanka wada weyn dalka layga kiciyay sirtoon Maraykanka gabigeegiba Kaafi 14 caana maalba badda berbere ku jiray 14 caana maal ayaa badda ku jiray Kaafi dadan maanta sidoo waxa ku soo dhacay dabaashina huud bay ku qabay waxaan qaadanay waxoogaa timira iyo kimis dadka dabaalna xal u seexiyo isla ilbiriq sigiba yaman baan galay soo ilbiriq yaman waxba inoogma jirto yamani soo midba inooma jirto ha yaman timan deedna ka qadeeyo cabaar ma iska joogo dadna waa naga halkii aan iska yara joogsoogin waxba yaan hadal kugu daalini halkii aan iska joogan waayahay ka warhamsan waa sidaa dadna dal carbeed beedhayna ku magan gelinayna Kaafi tayaarad baanu raacay dadna waa wadankan roob ay isqabsaday soo baxashu daruura iyo roobka ma dhex mari karto marka hawo dhex marayso tayaarad aanu raacnay wadanka oo dee uu soo diray guri anaga ku marti gelinayna ayuun bay nala gashay fadad labadi balbeed qaqlan geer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 e
ood baash fadal baa iste anaga aduwi ma jarafaleen la degnayo qaf hada halka ay fudka isku taageen barafka isku taageen cagta la weydana wada calayhi dulka dimaas ha barafyo waan ba meshi yelle barafyo dimaan uga saar saasan uga qod saasan uga qodnay tayaradi ka qodnay tayaradi ha haye ma qodnay qodnay waanu kale markaan ka dhamaynay suwaada ku ri halka ismiil cusub ka gelin lahaa kii hore qodob kaasi ku dhaqaat tayaradi wayna la soo dhacay kibiga sida markay jeesay nolo soo socotay iyo barashuud todobane ayuu waxa kale maran doonaa barashuud ku qosan haye ma soo saan soo haa habli badweyn tahintiye ayaan bartinkeeda saw fariisana ugu dhacan kowdi tabade tolana markaan halka ku dhacnay in soo dabaalan dabaalana markii aan saddex casho iyo soo dabaalanaynay ayaa waxaan aragnay magaalo ay meel ka soo bidhaantay san ku yaan ma Maraykan ba ma Talyaani ba ma Turki ba ma Jarmal ba ma Kanada ma Kontra Bibe ma Balaa ma mid kale Johannesburg ba waxaan mid qof ma la qalbiga dhex iska weydiinayna ma soo dabaalanay dabaalana markaan intee soo tirin ayaan aragnay dad saw toban gacmahan kor u taagnay say maxaa ahaydan san magangeliya doon
صوت الافريكان سجل قفنتي انا حسن ويرو هذا ولا نقبل سيدك ولا قادري كودي تعتقد ان سالك اكو يعوا بورا او عورا سان يعوا كل طرف يا عم سدوا سو فكتن هو اللي بده يسوي كعقل بطن كودي ثاني يرتوبني يعني والله مسوي مقاليه دي اللي ديت او دك شرحت افريكان حق كان على بين كوي اللي بطن تبغى نقنا دبي تريم مركبه راسي حي كل دومنا مركبه تتاغن ayaanu dhexda u fariisanay hadaan inta magaalada wax la wixii kimis yeelay oo la soo qarnay marka ma dhex fariisanay shan iyo labaatan cashan markaan ku jirnay sabo marka kan waa mid meesh ku xumaado maba dhaqaaqay shan iyo labaatan cashan waxaan ka wasiin ku jirnay dib isticmaalay ayaan si balaaga hadda wax fariisanay marba marka baan naga koonka naga tumay kala xidhanayaan seeno socanayo biyo ha jilciliyeen maalintii damaan madaxa laba xansaas waa tan magaalada ayaaba in shirweyne leeg macsuumeyadan inta hadana sirtoon wax balaay ma tahay wuu meel walba raadaal balu xidhaanu bas wadan caalamka oo dhan waxa ka noqday xaba dheemelo la raadinayo famous balaay ayan ka ahaday kaafi ama ka qisada sirsar qolon bay hayn ka soo galay luusina wax yaala fara badan muddo dheer ay ka soo wareegtay hadana qisada dibirigan ka sheekeyn lahaa ee ma qabay aad bay ha